dalka Ruushka waxaa ku nool muslimiin gaaraya 14 milyan waxayna ka yihiin bulshada dalkaasi 1,000,000. Maanta waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago qisada laba nin oo muslim ah oo heer sare ka gaaray dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalka Ruushka. Ku soo dhawaada daawadayaal. Alishar Asmanov waa muslim ahna shaqsiga uu taajirsan sida la sheego dalka Ruushka iyo Ingiriiska. Waa maalqabeyn xadi badan oo hanti ah ku fadhiya, ahna maalgeliye caan ka ah meelo badan. Shirkadaha uu leeyahay waxaa ugu caansan GAC Metalnofist oo ay ku midaysan yihiin shirkadda ugu weyn ee macdanta biraha soo saarta ee waddanka Ruushka, iyo shirkadda Metalnofist oo ah iyana shirkadaha gaarka ah ee ugu weyn kuwa birta dhalaaliya. GAC Metalnofist waa shirkadda shanaad ee caalamka ugu weyn ka ganacsiga birta, iyo tan koowaad ee ugu weyn dalka la isku dhaho CIS sanadkii 2013 warbixin ay soo saartay shirkadda dhaqaalaha ka faallooda ee Bloomberg waxay ku sheegtay in mudan Ali Sharaf faa'iiday hantidan 1.3 bilyan oo macaash ah. Waa shaqsi leh TV-yada iyo wargeysyada ugu badan ee gaarka ah sida 7TV, 3TV iyo MusTV oo ah telefishinada federaalka Ruushka oo gobollada darkan xalmo badan ku leh. Sidoo kale waa shaqsiga iskale wargeysyada caalamiga ah ee Secret Firmai iyo Commercant Publishing House. Waxa uu leeyahay xadi badan oo ka mid ah saamiga shirkadda Mail.ru oo ah shirkadda ugu baaxadda weyn ee email iyo warbaahin khadka ka isticmaalaan dadweynaha Ruushka. Si la mid ah waa saamilaha ugu weyn shirkadda Megaphone oo iyana ah tan labaad ee ugu weyn samaysana telefoonada gacanta Ruushka. Shirkadaha kale ee uu leeyahay ninkan maalqabeenka waxaa ka mid ah shirkadda Nautilus, ahna shirkaddii koowaad ama ugu horreysay ee macdanka baadha bad hoosteeda, iyo milkiilaha shirkadda USM Holding, taa oo ah midda ugu weyn ee dhammaan ay hoostagaan shirkadihiisu. 67 jirkan dhaqaalihiisa waxa uu gaarayaa 12.8 bilyan. Sida wargeyska dhaqaalaha ka faallooda ee Forbes xusay, wuxuu ka dhaqaalo badan yahay 3 dal oo Afrikaan ah. Maalqabeenka labaadna waa Suleyman Kirmanov. Waxa uu in muddo ahaa gudoomiye ku-xigeenka aqalka odayaasha sare waddanka Ruushka. In badan waxaa loo aqoonsanaa shaqsiga ugu hantida badan kulaha aqalka sare ee Ruushka. Waxa uu leeyahay shirkado dhowr ah oo lagu xusi karo shirkadda maaliyadda Nafta Moskov iyo shirkadda diyaaradaha Finokova Airline. Suleyman waa milkiilaha daarta labaad ee Yurub ugu dheer, Mercury Tower. Labada daar ee qaaradda Yurub ugu dheerna waxay ku yaalaan bartamaha magaalada Moskow. Shirkadda Bolius Golden International waa shirkadda ugu weyn shirkadaha waddanka Ruushka, kana ganacsata sahminta, soo saaridda, dhalaalinta iyo suuqgeynta dahabka. Waa shirkadda ugu muhiimsan ee suuqyada magaalooyinka Moscow iyo London, iyagoo soo saara dahab badan. Shirkadda kale ee Nafta Moskov waa shirkad dhaqaale oo maalgelin ku sameysa ilaha dhaqaale ee muhiimka ah sida qodista macdanta, shidaalka, warshadaha macdanta dhalaaliya, warbaahinta iyo guryaha. Waxaa kale oo hoostaga shirkadan xadi badan oo shirkada ah, isla markaana uu leeyahay Suleyman Kirmanov. Waa 54 jir leh 3 caruur ah, haduun lacagaadka uu ku fadhiyana waxa uu gaarayaa 9.8 bilyan sida Forbes u cadeysay liiska sanadlaha ee kaga warbixisa shaqsiyaas ugu lacagta badan adduunka.